waxa uu ku dhismaa horumarka ay samayso dhallintiisu. Dhallinyaro kanfay uu balwadaha ayaa aafooyinkaasiba dhallinyarada kana hor istaaga horumarka ay samayso dhallinyaro ayaa curiya amba habraaca fikirro iyo dadaalo lagu dirsado oo lagu gaaro barwaaqo iyo baraane. Wax wada qabsiga danaha guud waxa uu dan u horseedaa guulo la taaban karo. Tani waa sheekada Maxamed Cabdi Cismaan Yogol, waxa uu si iskaa wax u qabsaa ku dhisay laami hormara meherad ganacsi oo uu ku leeyahay magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ku sameeyey dib u habeyn iyo nashqadeyn iyo welibana dhirbeeris, waxaana uu ka duulayaa dalku dan guud ayuu dayac kaga fogaadaa. Waa kan isagoo ka warbixinaya arrintaasi. Koobaad, ilaahay idinkiisa, waxaan dhisnay 5 mitir oo ku beegan wajahada meheradayda. Markaas taariikhdu waxay ahayd 15 December 2019. Alxamdulillah, markii labaad waxaanu gelinay foostadii qashinka. Alxamdulillah, markii saddexaad haddana ilaahay idimkiisa waxaan dhignay intii ka dhinayd labada kabood isu dhexaysay oo 10 mitir ahayd. Marka hore 15 iyo 10 mitir, waxaan sidaa ku dhammaystirnay 18 mitir oo marmar si volunteer iskaa wax u qabsa aan awood dhaqaalaha isticmaalayay ayaan u sameynay. Runtii waxaan dadka aad ugu wacyigelinayaa anigu dhisaya ayagu inay ilaaliyaan oo qashinka ka ilaaliyaan. Dadkii waxaad moodaa dantii guudan ka qaldatay, wallahi dadka qaar baa ila yaaban, hadda xataa aan ila yaaban oo waxay u qaadan la yihiin ninba intuu lacagtiisi soo qaaday, qarashkiisi soo qaaday, wada gelinay. Maxaad lacagta iska gelinaysaa dhulkan? Yaad iska dhaadhicinaysaa? Ma lacag baad ku doonaysaa? Waa hadallo uu kala kulmayay bulshada magaalada Burco intii uu waday hawlgalkani Maxamed Cabdi Cismaan Yogol. Dhibta ugu weyn, horta mushkiladda ugu weyn waxa weeye, maxaa kaa galay? Su-aasha qof walba uu taagan yahay, maxaa kaa galay? Maadigaa ha maxaad u samaynaysaa qarashkaa u gelinaysaa, maxaa kaa galay? Yaa xitaa markii hore la meheradaydaaba ku kabnada shahaadeyda ahademika markay dhaaftay qaarba kulada war mala wax kale wax kala doonaysaa war wax kala doon maayeen farc qurux badnaa taaban doonaya insha allah hadii ilaahay ka dhigo. Dhanka kale, qaar ka mid a bulshada magaalada Burco ayaa soo dhaweeyey tallaabadan uu qaaday wiilkan dhallinyarada ah ee ka shaqaynta daraha guud. Waxaana loo baahanyay dadweynaha ku nool gobolka Togdheer inay saasoo kale ugu daydaan waxqabadkii, saasoo kale u hantidiisa iyo maalkiisa oo wadada inoogu dhisaad arkaysaan. Dawa ninkaa waxqabadka lagu taami kara muujiyey ee laamidiisa u dhisay. Ninkan dhallinyarada ah ayaa hormuud u noqonaya dhallinyaro badan oo camal la-aan u fadhida maqaaxiyaha iyo goobaha fadhi ku dirirka ah, waxayna ku baraarugayaan ka shaqaynta danta guud iyo wax wada qabsiga bulshada. Maxamed Yuusuf Cabdulaahi Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco, xarunta gobolka.